قدوميها قراها وكيلة سومالي لان ومدوين كيو قدن بيسي كسوغنا مغالة الله سعانو وضايا دي بغسو الله بطي نينكا صدحادة وقوة ووضة بدن دولد نمادة سومالي لان كتشرتا قبل كي سيو ديگانان شلاان سياسة ديت كتشرتو ايو مدوين كيو قدن بيسي كمغنا hase yeeshee maalmo uu halkaas ku sugnaa kulamo uu yeeshay iyo dhaqdhaqaaq uu sameeyay lama arag hadaba maxaynu ka ogaan karnaa ujeedka uu la soo noqday ee magaalada Hargeysa dib ugu soo celiyay muxuu ka soo qabtay xiisadii siyaasadeed ee taagnayd muxuu si la soo noqday ma waxay ka dhigan tahay inuu ka soo caal waayay deegaankiisa iyo gobolkii uu ka soo jeeday warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland oo ka soo anbabaxay magaaladiisi 10 maalmood oo uu ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa aan la arag dhaqdhaqaaq uu ka sameynayo iyadoo kulamo uu soo bandhigay oo la yeeshay madax dhaqameedka iyo waxgaradka ilaa iyo hadda aan lahayn marka laga hari waayo waxa la ogyahay wasiirada halkaas ku sugan iyo saraakiisha ciidanka inuu la kulmay Cabdirisaaq Khaliif Ahmed oo ah ninka saddexaad ee ugu awooda badan nidaamka dawladnimo ee Soomaaliland ka jira ayaa gobolkiisa xasilooni darro siyaasadeed muddooyinkii ugu dambeeyay ka soo noqnoqonaysay safarkiisa ayaa ku wajahnaa xalinta xasilooni darrada ka soo noqnoqotay gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood hase ahaatee warar iskhilaafsan ayaa arintaasi ka soo baxay oo ku aadan gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland madaxweyne Biixi oo la sii kulmay ayaa waxa uu soo bandhigay fursado kala duwan oo gobolka Sool lagu dejin karo waxa uu sheegay golaha wasiirada ee halkaasii ku sugan inay iskaga soo laabtaan Hargeysa oo isaga hawsha loo daayo balse madaxweyne Biixi oo arintaasi ka gowsadeeyay ayaa ku adkaystay inay isaga iyo golaha wasiirada magaalada Laascaanood ku wada sugnadaan gudoomiye Cabdirisaaq Khaliif Ahmed oo aanay qorshaha ugu jirin inuu u anbabaxo gobolkiisa ayaa waxa arintaasi u soo jeediyay gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland Saleban Maxamuud Aadan qorshaha uu ku anbabaxay inuu sida ahaana waxa ay ka muuqataa soo noqoshadiisa oo maalmo kooban ku soo dhamaatay isagoo aan wax dhaqdhaqaaq ah ka sameyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hase yeeshee lama oga inuu dib ugu laaban doono iyo inuu sidaasi kaga soo anbabaxay magaaladiisii uu ka soo jeeday Cabdirisaaq Khaliif Ahmed oo ah ninka saddexaad ee ugu awooda badan nidaamka dawladnimo ee Soomaaliland ka jira ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed